Soomaaliyeed. Halkan waxaa fadhida dhalinyaro Soomaaliyeed oo mar dhow tababar dhammaaday, kadib bilaabi doona shaqadii qaranka oo ah in dalkooda cadow laga xoreeyo. Waxay bilaabayaan inay dabagalaan tilmaamihii dunidu u taqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd tilmaan geesinimo. Idinkana waxaad noqon doontaan, sida aan hubo, inaad sii wadaan taariikhdii raggii iyo gabdhihii idinka horreeyey ay u soo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinku waxaad tihiin rajada uu leeyahay ama ay leedahay qof walba oo Soomaaliyeed, laga bilaabo madaxweyne ilaa hooyo Soomaaliyeed oo ganacsata. Waxay ku hurdaan dadaalka idinku aad bixisaan, waxay ku jiifaan nafta idinku aad hurtaan, waxay mustaqbalkooda iftiinkiisu yahay geesinimadii lagu yaqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah sababta idinkana idinku kaliftay inaad naftiina soo qadintaan. Waxaa tihiin kuwii hore loogu yeeri nin lagu seexdo ha seexan, xil baad siddaa ha seexan, soo jeedo si weyn u foojignow. Ciidanku sida la ogyahay waa dadka keliya oo muwaadiniinta ah oo dhiiggooda iyo naftooda soo xoray. Inta dadka kale ay noloshooda u ordaan oo shaqaystaan, iyagu waxay isku dareen dalkana inay u shaqeeyaan, dhiiggoodana ay soo qadimaan. Cadowga waxaa looga adkaado lagu jebiyo tiro ma aha ama hub iyo rasaas ma aha, waxaa lagu jebiyaa calooladay, waxaa lagu jebiyaa geesinimo, waxaa lagu jebiyaa ismaqal, waxaa lagu jebiyaa midnimo, waxaa lagu jebiyaa daacadnimo, waxaa lagu jebiyaa wadaninimo. Intaas ayaa ahayd welina ah tilmaanta lagu yaqaano ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, gobonimada, nabadda iyo dowladnimadu waa geed aan biyo ku bixin laakiin ku baxa dhiigga iyo dhididka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinka waajibaadkiinnu waa inaad dalka ka samata bixisaan marxaladdan adag ee uu dalku ku jiro. Annagana haddii aan nahay madaxda qaranka, waajibaadkeennu waa inaan cudud iyo cuudba idiin dhammaystirno, ducana iyo mahadnaqna idinkugu darno. Shacabka Soomaaliyeed waajibkiisu inta kale oo shacabka, waajibka shacabka Soomaaliyeed iyaguna waa inay hiil iyo hoodba idinla garab taagnaadaan. Togagga webiyada iyo badaha waxaa looga tallaabaa buundooyin. Dal kasta xilliga adag ee uu soo marana waxa uu kaga gudbaa ciidankiisa. Waxaan idin leeyahay dhaqaaqa oo baxa oo jidka toobiyo, qoraxda la daalaa dhaca, dadku aabbihii hooyahay idiin arkaan, cadowgana cagta hoosteeda geliya guulaysta waa maasiin.